بروفيسور عبد الوهاب تاجردا اي مصر وفلسطين صوماليا دغالد كون سغال بقول تدعاتني تدبدي الى لخدني افرتي محيا. بسم الله الرحمن الرحيم. ورطا ان انت انا اوجد 1964 اب تو 1977 حريرك ودحي مصر والصومال حرير سوجرين بوها حتى حرير حتى كوري انت حرمت القاضنين جمال عبد الناصر مركي وحكم قبطي الصومال ما كحرمهم بين قاضنين ان وحو اسو درينين سفير او ليراده كمال الدين صلاح. كمال الدين ايا مركز سفير لوغ ديق الصوماليا انه وكيل او نقضو marka ta marka waxay keentay ninkaas uu aha bro independent buu aha bro Israel buu aha in Soomaalidu aan advice gareynayo la tirinayo buu aha in wadanka markuu xurimada qaatay 1960 Soomaali xurimada ay qaadatay 1964 waxay Soomaalida dagaal isugu lagashay waxay prime minister waqtiga jiray in prime minister Abdul Rashid Ali Sarmarke wadamada Yurub wuxuu raasaday hub u raadiyay marka kama uusan soo helin marku soo noqonayay ayaa marku wuxuu ku soo deegay qaahira wuxuu la kulmay Jabal Cabdinaasir oo markuu ugu ramay xaalad dalka uu marayo in dalka technically oo dagaal kula jiro dalka Ethiopia. Jabal Cabdinaasir wuxuu sameeyay wuxuu siiyay ilaa iyo 5,000 oo Soomaali ayuu qalabeeyay oo askar ah oo qalabeeyay oo hubkooda siiyay wuxuu siiyay muxuu ahaa gawaarida gaashaaman literally wuxuu keenay laba aircraft uu keenay marka isaga dhisay Jamal Cabdi Masardayga dhisay ayaga foundation ka yaan asaaska u dhigay yaan ciidamada cirka Soomaaliya ayaga cirka ayaa asaaska u dhigay marka xiriirka marka u dhaxeeya wadanka Masarida iyo dalka Soomaaliya wuxuu ku saabsanaa afar in aan ka fiirin karnaa dhinac waxbarashadu ahaa dhinac waxay xagga diinta ahayd dhinac wuxuu dhaqanka ama culture ahaa een wadanka masarida cultural centers ay ku lahaayeen magaalooyinka muqdisho iyo magaalada hargeysa een arday badan oo soomaali ah ayaa xilliga ka faa'iday jaamacadaha wadanka masarida oo deeq waxbarasho ka helay een waxay dhiseen iskuulo fara badan oo runtii secondary school badnaa oo carabi lagu qaadanayay sida iskuulka Allaahida iyo iskuulka ay ka dhisay wada magaalada hargeysa marka dhinaca tacliinta wax badan bay iska kaashanayeen dhinaca كالتشرك اما دقن كان دقن سوارس بدن با كجري دينا معناها ديفنس كا اما يعني حريرك يعني ديفنس مارت يعني وحويان يعني اذا وحويان قيب بك اهيت ومعناها واي حيب ديسيم يعني رونتي دي دبدو اسين يعني وحويان ان وحويان اذا مد عرك الصوماليا برك حريرك سو جيرينكا ايا كدخيه مارت مخي كبدلنيسي مصر وحاس بدن اي صوماليا قوات moogtaan in dr shafi aadan dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka oo heegan kugu yahay isbitaalka shafi ee magaalada Muqdisho laba arimood bay ahayd arin waxay ahayd ku bedelanaysay Jamal Cabdi Nasir wuxuu ahaa ninkii aasaasi urur ka mid ah Afrika ee iyadu ka mid ahaa marka Soomaaliya maadaama ahayd wadan yaani cusub oo marka xurmada qaatay 1960 wuxuu doonayay markii inuu yaani بانس افريكانيس كما كا اي اديات وينا مركا ما دام ودل افريكان حرمه قاتي هيد ان معناها يعني قيب كقادته يعني فكره هيد بان افريكانيزم الصومال دوك صدر هيد تامد وي مدلا وحي وحويان بان عربي سنه قلع يعني ودبت عربته صومالي 1974 وحي كبرتي جامعه العرب انت كوري سنه ود هذا الباو السعودي ان صومالي معناها جامعه العرب معناها لو صدره ومركا اي نقطه وحبين في الفرعون كتسن جامعه العرب marka xiriirkaas ayaa ka dhaxeeyay in marka deegteed in markad ka soo qaadid dagaaladii ay la galeen wadanka la yiraahdo ee sheeg maxuu ahaa markii Saddam Hussein awr Sadat markii awr Sadat macnaa waxa weeyaan oo la saxiiday Camp David Accord heshiiska Camp David ma ku saxiixay ee wadamada carabta xiriirka ugu yeen wadanka laha Masar laakiin Soomaalida ma ay gooyeen uma ayna gooyeen oo macnaha waxa runtii wadan kale ku hareebay ahayd oo runtii yacni aan xirig Soomaaliya u geynin marka la fiiriyo wadamada Carabta loo fiiriyo mid kale runtii xusuusta badan waxa weeyaan dagaaladii ay la galeen Yuhuuda Soomaalida aad bay masaarada u kalmayeen yacni dhinaca macnaha qudaar fara badan bay u direen yacni cunto fara badan ay direen yacni taageero heel iyo hoob leh oo xagga dhaqaalaha u badnaa markii intii Soomaalida tabar badan ma haynin laakiin waxay hayeen in tabartooda ah سوماليا حدو حيشيس لقشي مصر ما هيك فايدة كرتا سوماليا حيشيس كم
horta wadanka masar ee sodon kastana Soomaaliya dun sanay duhan muddo runtii Jamal Cabdinaasir iyo ninkii Saadad ayaa runtii ayaa Soomaalida aad iyo aad u xiriirin jiray ayagoo marka fahamsanaa strategically Soomaalida ma shee ku taala fahamsanaa laakiin ninkii ragii ka dambeeyay sida yani ninkii oran jiray awr sorry ninkii oran jiray Xusni Mubaarak waxa muddo runtii Soomaalida aad iyo aad u dayacay marka wadanka masarida hadda damba wada security interest hadda wada waxa yeelay wada dadka masarida la yiraahdo dadka ku nool 194 waxay ku nool yihiin hareeraha webiga inay ku nool yihiin hadii marka webigan u biyeereeyo waxa weeyaan amnigooda qatar buu galayaa marka Ethiopia waxa ay tahay control from river to the sea yani webiga way control shay oo dambe u dhistay haddana waxay doonaysaa inay ila control shay macna red sea kara waxay doonaysaa inay salek samaysato magaalada la yiraahdo Zeila idii Zeila marka control shay waxa weeyaan waa xawayaan ida control isbab mabda iyo baarti iyo gacanka aadmeed halkaasna waxay waxa si fudud lagu dooyin kara xaramka maartay xaramka aad ugu aamday ama magaalada bakay ku aadantay way ku aadantay maartay marka Soomaalida marka sadex waxay ka faa'iidi kartaa waxa weeyaan maadaama Masarna ay dan wado Soomaalina ay dan wado xiriirka macna qotada dheer oo ka dhixiyay inay dhisaan ciidamada Soomaaliya runtii aad u kala tagsan hadii marka October in la 200 oo kun oo ciidan oo haran kara yaan abniga wadanka haran kara de otobaran oo ciidanka cirka leh ciidanka badalay ciidanka duq leh aad bay hordu ugu faadiisa mid labaad waxa weeyaan yaani masarida wax loo baahan inay lobby Soomaalida u sameeyso gudaha jaamacadda Carab wadamo baa xajira oo khaliij ah oo Soomaalida runtii farfarayna jira oo Soomaalida runtii yaani kala qubay isku diraya sida Imaaraadka oo kale inay ka doojiso yaani waxa weeyaan farfarinta Soomaaliya ku hayso oo dalka Soomaaliya dal macna muhiim ah jaamacadda Carab muhiim u yahay dal meel wanaagsan strategic ku yaalan u yahay oo marka ay lobby ugu sameeyso gudaha jaamacadda Carab si marka wadamada Carabku marka mowqif midaysan ay Soomaaliya ugu qaataan oo meel xagga defense ka oo Soomaaliya in la difaacay muqaddas tahay oo abniga wadamada Carabada ay ku jirto oo abniga macna xaramka Ilaahay uu ku jiro maarta in la difaaco ay muqaddas tahay marka in Soomaalida marka in la mideeyo oo marka qalqoqobka ay ka daayaan taaqruntu waxa weeyaan masarad lobby bay u sameyn kartaa mid saddexaad oo lobby ay u sameyn karto jaamacadda wadamada Afrika yaani waxaad ogtahay wadanka Masar wuxuu xukumad yahay iyo xukumad yahay wadamada asaasi African Union waa dal heavyweight ah runtii wuxuu leeyahay ciidan gaar ah ilaa 1 milyan 200 kun ciidan uu leeyahay waa ciidanka ugu tirada badan qaarada Afrika Masarada ayaa wadanka Masar ayaa runtu weeyaan marka inay yaani African Union ugu lobby gareyso in la ilaaliyo yaani waxa weeyaan 1963 charter yaani African Union charter oo ahayd in macnaha waxa weeye yaani wadamada afrikaanka ah yaani la ilaaliyo qarannimadooda iyo bindimadooda iyo macnaha xuduudii gumisi ka tagna ay soo dhaadaan oo macnaha waxa weeyaan waa charterkaas oo 1963 ah marka charterka isaga in African Union motion keento oo marka ay tiraahday hal tixgeliyo oo hal ixtiraamo qarannimada wadajirka iyo waxa weeyaan iyo dhulka Soomaaliyeed in la ixtiraamo maartii horti oo haba yaraatay aan laga gurgurtimin oo marka ay cadaas ku saarto wadanka Ethiopia inuu ka daayo faragelinta baan ku hayo qarannimada iyo maartii iyo midnimada umada Soomaalida ku hayo oo marka maadaama African Union headquarters ay ku taalo Addis Ababa ay wadanka Ethiopia ceeb ku tahay inay ixtiraam weydo yaani African Union Charter of 1963 halkaas marka ay masarada ka soo gasho oo wadamada macnaheedu waxa weeyaan wadamadan afrikaanka ay ku qadciso in yani inay muqaddas tahay in la ilaaliyo marti qarannimada iyo wada jirka iyo marti xurmada umada Soomaaliyeed hadii taa la ilaalin waayna ay furayso Pandora box ay furi doonto wado badan ay ku dhirin gado ay ku dhirin doonaan waxaad imanka ay Soomaaliya sameeyneysa ma kula tahay Masar inay daacad ka tahay hirgelinaysa heshiiska Soomaaliya hadda damba wada waxaad fiiri waxaad jiraa waxaad wax loo yaqaan marriage of convenience waxa la jira Soomaalida damba wada Masarna damba wada labada dan wax la marka in la swaafajiyo oo marka yani ka soo baxdo wax yani wadanka masarida aan fici kara dadka Soomaalida aan fici kara marka waxay ku xiran tahay Somali political class ama Somali political elite habkay u gurgurtamaan maartay maadaama hadda dan ay keentay masarida 25 sano ee la gurgurtamaysay wadanka la Ethiopia arinta webigan iyo maartay bi xirankan ay kala gurgurtamaysay hase ahaatee wax natiijo laga garin ayna jirin oo macnaha Ethiopianka markay gurgurtamayaan in good intention ma gurgurtamaan good intention kuma gurgurtamayaan marka taa marka waxay keentay taa marka waxay keentay in macnaha waxa weeyaan yani ay masaridu marka ay tiraahdo fine ina marka strategy marka approach marka aan bedelna marka waxa weeyaan inay marka Soomaaliya ay qalabayso
ومعنا استيبل أي كدكتو وأي دجسو وأمد الصومالي هيشيس أي كده حبورتا لحظة أي كده حبورتا تا مركو حوياً وذا بست استراتيجي مانتا يو حوياً أي مصر كو غاري كرتا دانهدو كو غاري كرتا صومالي نفرون تا عقايدة كو استاي كرتو مقولتا هاي مصر هيشيس صومالي دو كده عقل قيمة مايا وحي كو حيران تهي وحي كو حيران تهي مساري دو أبروج كاليماتو حدي فرطو حاكوش شاقي إني حيري سوجيرن وكده حيو تصال مركات كسو قاديد يعني هاتشب يعني فرعان ذي هور حتى فرعان ذي هور حتى بنت لن حرير بالي لهايين قبل كد بنت لن حرير بالي لهايين مركي حرير كسو جيرين كا ومساري ذا يقول حيا يو صومالي ذا مربع وعي سمعنا خلاف صومالي ذا حدد التعلا مساري ذا وحيكو قصبانت هاي إنا دات صومالي أي قعمها سوغريسو أو أي ميديسو أو أي معنى أي كتوستو دانا هودا إي سيكوريتي غودا إي أبني غودا إنا إي تاينا أي قمي دوبان مركو ورهيسا وإي كشاقيسو مركي إن صومالي ذا سو كنتو وإي ميديسو وإي كشاقيسو بحايا لي وحي نغون كرتو حليو قان هونست بروكا هونست بروكا يعني بروكا معنى عدالة دون غون كرا ومعنى كديكر بنتلان كديكر جبلان كديكر ساود ويست كديكر يعني سو صومالي لان صومالي ذا مركي سو كيني كرتا إن ودجيركو مدى الصوماليات يمارت وحويان ستنازل قمة الصوماليات أي رنت كو أي رنت أي تهاي أرن مهم أه قرن ماذا يكرم ماذا يشرف قمة الصوماليات مارت هدي أت كل نشاهي أمريكا يورو كندا واحد سهل نقول دري كرتالع إهل كاجا يا صحابته أديك هو استعمالي أديك بي سي واحد ينتوس وقول عيسى أديك إذا كلا إي في سي زر سهل إم بيسا بلنتينوا بي سي